hay haddana nimanku de meesha way degayeen rut mar laga hadlayo jigjigan ayaga degan jigjiga waxaa jooga kii xumaaye in halkan aanu muxuha axmed arsha jooga axmed arsha ayaa jigjiga jooga shalaytana wuxuu caayay iyo lahaa in wuxuu lahaa magaran saayay waan la xasuuqaabu lahaa magaran salaas aanu soo magan war heer jigjigo ninkan axmed arsha la leeyahay meesha ka soo horiyay bisa qamar suugaani unbaa idin muuqdaniyo war heer dhaha nimanka jigjiga doogaadan ka jigjigan la hadlay war ninkii horta cabdicajuu jooga cabdicajuu isagu de waa waxa weeye wuu is wataa reerka oo isagu wax dhibaata dee reerka kumana u gufin cabdicajuun iyo ninka la leeyahay muxuu ahaa aarsha iyo nimankaas way joogaan laakiin cidda kuwa lasoo cayrinaya waxa weeye waayo anagu meesha waan degnaadee annaga itoobiya cid magaraan sahay dowlad deegaanka cid nagale ma jirto oo gobolka jarabaan daanu kasoo jeedaaba marka cabdicajuun isagu de xiniisu meesha ku joogayaaye inankan aarsha la leeyahay aarshe axmed arshe halkan aan kasoo qaban jiray axmed arshe waxaan leeyahay de waa la xisaabtama isagana la xisaabtama qamar sugaanna waxaan leeyahay war qamaro boqol jeer baa degdegtay in adeer waxa weeye nimankan heege la leeyahay waxbay ha u hiilin hiil waxal ma galaan hiil ma galaan soma garan bii keena dee waxa weeye markii hore runta marka laga hadlayo dee bii keena reer boosaasada ayuu kusoo caanbaxayba ninkan bii ke fanaankii fanaankii ugu horreeyaba inagu mar dambeyn baranaa bii ke ma hogti oo de mar dambu heese macaan qaaday oo dee ninka la bartay show ninkana markii hore boosaaso ayuu ka yimid boosaaso fanaanka ahaa reer boosaaso ayuu magaran saayay soo caan saaray warnaasku yaanu id qaban hoy meelahaad kusoo caanbaxday iyo dadkii kusoo saaray ma aha inaad kusoo kala qabato ma in laysku soo kala qabto in laysku soo shaashada garaac balniyo shaashada garaac in laysku soo kala qabto maaha ragga in lagu soo kala qabto maaha war reer boosaasoad kusoo kala qabataadna magaraasa bkw reer boosaaso ayaad ahaan jirtay niyo anaga runtii ku sheegina xisaabiyaad ka ahayd weliba dekedda xisaabiye weyn oo xisaabta aad u yaqaanadahay soo mad garan marka waxaan ku leenahay adeer dacaydu hadday barato de mayna kobanka xidhaan la doonaya meeshan mayna kobanka xidhaan la doonaya igada cayd caydan badan joojiya caydan badan joojiya dee inaga daya caydan miya wax kala garamaysaan miya runtaan ku hadlaynaa war waxaan hiidkaa wada gaadhaya miya hiidkaa gaadhaya caydan badan shaashadaa la garaco marka waxa weeye komantiga xir baa la leeyay komantiga miyaan xidhaa mise waan daaya waayahay mee runtaa laga hadlaya waxa weeye qamar sugaaniyo ninkii qamar sugaani wuxuu socdaa niyow nairobi buu socdaa nairobina nimankii ogaadeen absamaad jooga waxa weeye horta iyagaa horta iminka raaligelintuu bixiyey nimankaa daarood ama nimankaa harti horta iyagaa xaqu leh inay diidaan iyo inay aqbalaan oo adiga marka laguu qaldamo maanta inaad diido ood magaraansaa tiraahdo niyo ma aqbalayo komanka waan xiraya horta shaashadaa la garaaco shaashada waa in dabka la saaraa komankaan yara xiraya shaashada horta la garaaco waay waad soo qabanaya marka waxa weeye bike inaad adris baad soo xidhatay muuse ayaad ku kalifay ninka miyaa laga baqanaya marka hargeysa marka joogtaan bal ninkii cabdi oday ee magaraansa fanaanka weyn ahaa ee xidigaa geeska cabdi oday ayaa isaguna dres xidhay oo jiida hore tegey waxaa xidhay magaraansa ninka la leeyahay bike baa isaguna dres xidhay nigu haa dhaha reerkan kalela dres ma xidhane bal qof habar jecla horta habar jecla fanaaniin ma leeda qof fanaan oo habar jecla baan waayo dres xataa xidhan lama garanay dowladdii waxaan difaacayaa iminka waxa weeye waa reerkiibaaba ugu daranbacida galaba waxa weye dres waxna ilaa faysa carab ilaa sudaanka ilaa balaay meeshiigaa ordayey xaggii buurtiigaa ordayey meel walba saasay ugu jiraan ma fahanta reerihii kale nimankii magaran saayay halkan kale waxaa jooga bike halkan kale waxaa magaran saayay dreska xidhan oo magaran saayay dee dreska isuguna soo xidhay rag badan oo kale ayaguna soo xidhay marka waxa weye innaga beriis reer kale inaynu ilaalinno maaha aniga waxba igama gelin berisyada reerka kale shaashada reeraha kale aynu eegno maaha waa qalad weeyaan ninkaa qabar sugaani caawa raaligelinta horta markii hore anigu anigi maalinta hore ka hadlay waxaan idhi ni waad ku qaldantay waad ku degdegtay garaadada waay garaadka la leeyahay garaad cali garaad jaamac ismaaciil cali garaad jaamac cali ninka la leeyahay waxa weeye ninkaas waa nin ayatullahya waa nin sharaf leh weli magaraansa saldanada guud waxba kama sheegin inaga gaar magaraansa waxba inooguma sheegin ma garat inaga marka gaar laynoogu wada sheego wax laynooga sheegun bayn dadka inagu maagaynaa laakiin aniga magaca isaaq maxaa iga galay hooyada
والخوف كان يورت مي وهني وحصقر يستقنيه شو كمان كان فري لقيسته كمان كبار قاعدين فري كمان كبار قاعدين فري شو صار القراب قصدي بدي أدي شيء نيو ساقنا إما كيرد بوردي ساني ما أدري المحوي ساقني وروح هو يروح لا إذا لا يا حي أنا قال نيو إن ساق وح يجي مقلين نيو أنا قال ساق سلنيو شو ما قرن إن رجال قلنتي ما قال هرت ما قال هرتي هرت هرتي ما قاتل هرت هرتي ما قاتل هرتي بنا ويدين نارين تاس يدار ردم ويديننا يجا حق ولا ورين ما هذا الرجال بالبول بان هرت توري عاو بول بان توري يا بلارين تاس سودان كنا دين بدو ودي تاجيري أروح هو يحق ريكو تاجيري بلين إني ما كان سقاطير هالجلين تا ينكرن إيجينا هذا أنا قادم ندي هو هو يو وانا رجع ديو مقرن سلام قص بكرة قفكم وان توري بولك بولك ان توري سو ماشي بولك ماذي ماشي بولك هالجلين تاس وسوب حينك مقرن سقمر سوغاني وان قلد مبوري وحيد ده هرت قارق وحيد هم حي سقرا صوب الصقرا حي سقرين ها وان قادني ما دور قف بالرك يو مقرن سيدي وان قادني لكن waxaan arkay dad badan badan oo iyaguna leh inuu anagu maanu qaadan een maxaa marka nimanka harti waliba nimanka garaadada ah een waxa weeye umaamadii ayaan halka dhigaya waxaan halka dhigaya magaraas sharafti garaad xurmaale garaad chaam xurmaale ayaan halka dhigaya waxaan halka dhigaya magaraas ay umaamada dhigay umaamada hadaan ugu qabataan caawa horta waa soo wada qabanaya anuu caawa cid kale ma soo qabanayo dadka harti baan soo qabanaya harti uma soo qabanaya barnaamijkan iyaga no soo furay oo no soo galay live kan oo magaran saayay de inaan magaran saan imanka bal umadaas aan sido aan waa qofki binaadankii de waxina uu diidi kara waan u yeeli kara waan oran kara niyo suudaan arintaas waxa lagu celiyo waxa laga bedelo waxa saa hal sameeyo waa oran kara somaga daarado dhandey yes ma magac daarado D5 isku qaadana D5 sax waxa inagu ma kala qaad qaadin D5 rag baa la yiraahdaa D5 صح هو ما سنتين ودي 5 هنا شو ما قرن نيروبينا أنا قال له وقاعدين بعدني وقوب بدن واسكالني ورنت على الدنيا شو ما قرن دي أنا قوم بين مش هيكو نيروبي هو مجال الصوماليات ورهوية محوكية وقاعد ماشي محوكية مقرن سان نيروبي والنيروبي تن فرح يكبر اللي جديد معناه هوية لما دي سكر سقف كعاسوك هوية نيروبي فرح يكبر لما ركع صوع عيدي DSSI أنا لف وحكي صار شيكتي هرت ما داوني زين بريج أنا لف وحكي شيكتي قبل على رهضو فرحية كبيرة محل قول نيروبي شو كل هيد والله كان صلي قبل يسوع الله كان صلي شو ما قرن وحال القول ما يمكن كرتين نيروبي محيص ما يصير مركي دم بواتي فيديو صوت دوبتي عيلة ذا هاي أنا لف وجبهات مقرصة حقدرة وجبهات مقرصة هاي هل قومي كسوق يبقى تي يقرر على هذا شو جي هلاي فصحه goor ma loo fasaxay marka walaa mar dambe loo fasaxay somankar marka waxa weey hawiyada la ila hoos ordaysan leey Nairobi uu leeyahay ugu jooga wanimanka ogaadeen baa nuu number 1 ka ameeshaas somadgan marka runta laga hadlay Nairobi na deqofkii magaraas ogaadeen wax ka sheega waxba yaan Nairobi tagantii waa saasi noqonaysa marka runta laga hadlay magaaladayga iska raqaso saad ugu wada magaalo u leedahay oo aan karto ee adba soo maad xireen magaran saay qaar hargeysa tagay maadayn miswel baba de soo xireysi miswel maxay sameeyay wadi hargeysa ku socolni miswel maxay ku sameeyay marka hargeysa diyaaradda ka ridaysi meeshaas Nairobi le leeyahay nimanka ogaadeen ayaa iska leh meesha inagu bari hore ay nimid ee barigi hore ay nimid xillo qarniyo qarniyo hore ay nimid meelaha tuulooyinka Nakuru way deganahay sida uu sheegay bad ee ninka le leeyahay Sheikh Hassan ee ogaadeen Sheikh Hassan NFD waxaayska nimankaas ugu badan marka waxa weey qamar suugaan in aad arkay haduu Nairobi u socdo oo imkana rayaan ay wada tashadeen idaadeen Nairobi waa u socona rally green iska soo horaysiye horta nimanka rally green la weydiinay waa nimanka D5 aan daanyo hadii la suuqa iyagu inagu may qaldamin iyaga lagu qaldamay xaq bay u leeyeen inaadan anuu rally green ta maanu qaadan ee naga la taga iyo waanu qaadanay maad real waxa soo kala deeyaan mar dambe annaga
marka bal weyn hor geeyna D5 bay hor geeyna qabar suugaani waxaan leenahay war oday Real gelintiisi meesha uu soo socdaa waan ogeyanaa waayo Rayan Bachach meheraday meesha ku haysta meherado Nairobi meherado ku haysta maxaa ku geeyay garaadka markii hore war Belgrade-ki dhamaa ee laascaanad bal ugu soo dhawi fahimo qoojo ku soo dhawiis fahimo qoojo ma arki karo war dadkii reer laascaanad goobta inkastoo hees u soo qaaday ma ma oran karo weydiin nimankan heega kule in ku kala qabo ya ma ina traabahay warada aranu nimanka wax ku kala qaban ma heesna uu qaaday in ma waxa weeye maral green tuna xaqiiqad tan ina garaadada la soo caayo ya lagu raal gelin dadka halkan ka caytamaya waxan leey ayar anagu garaadadaas sharaf iyo karaame naga leey naga mudan yihiin qofkii anaga naga mid caayna waxan ku qasbaynaa inuu raal gelin bixiyo garaadadana waxa weeye anaga adar idinku hadda da caayisana oo sawirro sidataan kuinaad meelaha ka caay garaadada yiraahda waa caynkan waa gala dagaalka garaad hebel waa sidan yiraahda anagu mani anagu sadanad baanay dhaqanka garaadada in la caayo sadanada la caayna anaga dastuurka iyo kuma jiro anaga runtii sheegay wali garaad aan meesha wax ka sheegay ma aragtay anaga ka soo fadhiyay way marka horta balboolka meeshii boolka meeday war balbool baan turay bool baan turaya real green tan la qaatay in kale dadka kale waxan leey ha ku dhax darsana dhimaka D5 baad ayaa boolka aan turayna waana soo qaban doona meeday war meeshii boolka waa laaybay maxaa subscription kan iyo xun way marka waxaan leey BK orta BK ninka leeyahay isagana waan ka hadli doonaa BK sa lay sheegay red boss asu han jiray dakada ayuu meel xisaaba iyo waxbu ku shaqeyn jiray BK markii dambe fanaan weyn oo cod wanaagsan buu noqday laakiin markii hore waxa leeyay waxa soo saaray red boss asu boosasana sida iska cida iska leey markan boosasa ka hadlayo anu reer walba meeshii leeyin kuma qabsado boosaasa waxa iska leey dishiishay Cali Saleeban dishiishe ma beentiba war hadaan been sheegayo day qabsada nimanka dishiisha la yiraahdo ayaa iska leey boosaaso iyo Cali Saleeban iyo inkastoo qaar warsan gali ay ugu yiraahdeen nin warsan gali ay ugu yiri inuu warsan galina number 3 ay ku jiraan wasa aniga leey sheegay warsan gali waxa yiraahdeen number 3 aniga ku jirna bay yiraahdeen laakiin de waxaan maleynayaa Carab Saalax iyo Suwaaxroon iyo kuwaasa number 3 ku jiraan maleynayaa inkastoo qof weyn uursan galiyo dhowr jir aan ka hadlay arinta boosaaso maray waxa jiray Facebook habeen live aan ka hadlayon lahaa boosaaso wax iska dhishiishe iyo magaran saaya Cali Saleeban marka niman in uursan galiyo ay soo garaacay waxay raadeen anaga mawri xagga noo gareebaysa meesha saldanada marka uursan galiyo anuu kumaan qoon boo wallahi bay gatay hadda meesha leedii uursan galiyo ama kaalinta saddexaad ay ku jirtaan anigu kuma haysto